السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال هذا سعد قارئ دمت بون سلامي. فضل هذا تمر كون سوي بقتي سبسكرايب صار سلوك لقنا صار. جل بلا كريم إن ويا ندم قرص عشرة ويجي هين قرص ويبسايت كي أند بوس كان شاء الله وين ما الناس خلقين. سويت كده حوي مقرص هدا إن وقت قوم قرص امتحان نوب بدن أود نيو يمي يو حوي مقرص سكرت شيء. ما كان شاء الله بلا كريم إن عشرة أنا شاء الله سدوا معقول سوم وصل لقينا. إن قرص إنت بندك كون أن سكرت شيء روم بن نيس خلقا مقرص كون أن فايدك سميجك له. marka insha Allah bila kareem sida uu dhaqsay baan insha Allah markay dhaafaan waxyaabo yar oo duunka iska kulbadan yahay ayaan insha Allah soo dhig doonaa marka waxa ka mid ah loo yaqaan xulay SP baa loo yaqaan business first one garansa wax lagu bilaabaya 20 USDT kun wax ka faa'iido badan yahay halka wax lagu bilaabo doona insha Allah 20 USDT baa lagu bilaabo doona marka insha Allah faa'iido ka sameyno iyo garansa faa'iido aad ka u badan ka sameyno insha Allah aan ku tusi doonaa meel dheer garansa kan waa kugu faa'iido badan yani 20 USDT lagu bilaabo marka inta marayno link garansa insha Allah wax ku soo dhig doonaa description kan log open leeyahay log out markan dhaho sim garansa automatic waxaan soo gelinaa konkeni ama garansa qaybtum garansa wala soo deeyi kartaa account download yaani wax kale soo deeyi kartaa abahan wala soo deeyi kartaa marka markay tan marino waxaan doonaa shaqo inaan qaybta register kaday manasa marka waxaan ma samayn ku qorantay email bad gelishana sa password kadib passwordki markay inta gelino halkan waxaan gashan doonaa yaani password ku celin doonaa waxaan sameysan doonaa mid transaction password ah kadib halkan waxaan gashan doonaa invitation card yaani markay click soo raaciyo lisa kadib sign up badan markaan login baan leeyahay login markaan dhaw yani intii ma soo gashanay account cusub ka sameeyay account kan waxa ka sameeyay adigu wax ku jiray 15 USDT ayaan ka sameeyay marka inta marka sameeyno waxaan doonaa halkan garas ku qorantay recharge baan imanana yani qaab taska hana insha Allah ugu shaqeyn doonta website kan marka inta recharge min taabana marka recharge marka taabana insha Allah black cream code mail ayaan barsan marka yani wax ma garansa ku dadaashaan inaan garansa website ka basataan oo kale in laakiin ayna ku noqon marka faa'iido ka sameeyaan taa way ku latelinaya marka koob baan leeyahay koob markaan dhaho trust wallet baan soo aadaya trust wallet markaan imaado insha Allah saaxiibtum garan sadii ayde way la soo xiri kartaa dhanka Instagram iyo intaba WhatsApp kana wax kale san YouTube ka hadii garan sa yani u baahan tihiin USDT lidi bedelay waxa insha Allah wardi bedelaya dhalinyaro badan oo bedelay inta badan kooda way la soo xiraan marka insha Allah bilaa kareem live session ka xiri doonaa theater ba taaban marka yani anything you need bad baantay ayaad raga gelinaysa marka anuu baas aan ku leeyahay marka halka marayo kadib marka yani halkan baas aan ku leeyahay kadib halkan waxa jacasho gashanaysa ama waxaad u baantay action doonta insha Allah bilaa kareem kadib yani send baan leeyahay kadib confirm si leeyahay confirm markan dhaho already yani bite yani when barnaamo successful ee la soo xir doona ama 10 USDT as wanaaga baxay marka inta sameyno wax ka soo noqonaa insha Allah bilaa kareem website ku soo noqonaa halkan yaray ku qorantay submit misaabana sabab markii taabano yani tirada yar baa si tirinaysa markii waxa lagu leeyahay yani waad ku guulaysatay halkan garanaysay waxaan noqon doontaa 30 USDT noqon doontaa kadib waxaan leenahay refreshment dhigi doonaa refresh markii dhiraano yani halka waxaan soo gali doonaa tinkeen aan dhiganay im garanaysaa 20 balance ku jiray markii hore ayaa soo dhigmay markaa insha Allah bilaa kareem waxaan sameyn doonaa yani in task kii wixii jeebinaa ku shaqeyno kadib waa kan sadexii doorsaas aan soo galay halkan ku qornay markaa home baan imaanayna si automatically wax lagu furi doonaa yani FIB bar ugu furi doona marka qaybtan ku qorantay join ayaan dhahayna garanaysay ku qorantay kana show bi ku qorantay kadib marka waa kooni marka yani qaybtan bar imanana kadib sawirwaas ku mid ka dhigta taabanaysa kadib yani submit ba leedahay commission kasta ku leedahay commission kasta ku leedahay ama mid kasto ku leedahay 0.6% ama ku leedahay kadib wada taabanaysa marka dhamaantood submit la tirayada wada dirtid yani waxa lagu siin doonaa income kaaga ama garanaysay qaybta withdrawal kaaga sameyn kartaa ama la bixi kartaa sawirada ma garanaysaa yani waa isku mid ka taabataba waa ki kale yani waa isku commission macnaheedu mixa summit baan leeyahay waan diraya ka kala summit baan leeyahay waan diraya kadib marka dhameysato yani waa ka soo baxaysa qaybtan main ka dhameysa halkan already yani imka wax dhameynashan baan dhameynay waxaan ka shaqeynaa door state city hadhow tan waxa suu doonaa shaad black cream yani kuwa kale ama garanaysaa haysi kan suu doonaa withdrawal baan taabanaya kadib summit baan leeyahay qaybtan ku qorantahay add withdrawal baan si taabanaya halkan waxaan gashan doonaa yani USDT ga gashan doonaa address-kiisa si lacagta lagu soo diro marka theater baan taabanaya reserve baan leeyahay kadib koob baan si leeyahay marka dhaw halkan magaran sabast ku leeyahay halkan waxaan gashan doonaa password transaction baan sameysan doonaa ama mid soo markii hore gashid gelin doonta marka inta sameysid qaybtan waxaad leedahay confirm baan leedahay and then submit baan leedahay submit markii tiradid submit markii tiradid yani saasad ku dhameysay waxa ka soo noqonaysa marka qaybtan magaran sabast qorantay amount aad gelinaysa 1.80 ama wixii magaran sabast lagu soo dhigay meesha and then qaybtan waxa gashan sabast transaction password wixii loo yaqaan gashan doonta marka inta galisay qaybtan asku qoratay select withdrawal method la taabanaysa yani USDT ku subscribe karaysad maras dooranaysa kadib submit baad leedahay submit markii tiradid withdrawal application success yani saasi ku baxday
سيتوس نحكي جوجل دونت يعني وحكي جوجل دونت هرجع اك صدق في يو اس دي تو جوجا يعني انكم كرا كوميشن مش رجع شغل سنه صدق يو اس دي تي يعني وكوش كان كرتاي في داي مرخصنا عايزين تروح سري دونا هلكي دور ستيس كيس تيسا سنو سو غاد مركا مركا شاء الله بلا كريم ان شرط اندي بوست كان وصل دونا ان شاء الله كل دونا مقال مقال كان كتير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ادم سيتي.